kulankan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlay haweenka ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee la habsooca, waxaana kulankan si wada jir ah u soo qaban qaabiyay hay'adda EIDA iyo hay'adda Minority Right Group, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Geneva iyo Switzerland, iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan inta uu socday si weyn looga hadlay dadka la heebsoocay sidii ay xuquuqdooda ugu heli lahaayeen maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee dalka. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay raadiso xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ku dulman bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Cali Nuur Ameriko, iyo agaasimaha guud ee hay-adda EIDA Maryan Yaasiin, iyo Boqor Axmed Ugaas Nuur iyo Duniye Carshaan oo ka mid ah EIDA. Maanta sa arkayseen waxaa ka soo qayb galay barnaamij oo ay soo diyaariyeen hay-adda EIDA oo loogu talagalay in looga hadlo dadka Soomaalida oo minority-ga ama waxa la yiraahdo la heebsooco. Barnaamijkaas looga hadlayay in gaar ahaan haweenka mataqaanaa dowladda ama waddankaba meel loogu dhaco sidii wax loo qaban lahaa. Anaga dowlad ahaan, anaga ku hadlayna magaca dowladda, waxaan aaminsanahay in dowladda ay hadda qayb weyn ka qaadatay, laakiin loo baahan yahay in la sii badiyo. Annaga haddaan reer EIDA nahay, waxaan aaminsannahay sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa inoogu sheegay. Waa wax dhaqankeenna ka mid ah, waa wax constitutionadeena maanta ka mid ah. Marka maanta uma joogno inaan dhahno waxaan la heli karinaan rabnaa. Wax la heli karo waa sinaan iyo cadaalad ayaan meeshaan u joognaa. Nabadna ma imaan karto haddii maanta Soomaalida ay iska soo horjeedaan oo mid maanta la faquuqayo. Waxaa jirtaa minority-ga aniga oo ka socda ama boqorkii minority-ga ah, waxaa jirtaa minority-gu xuquuq badan oo ka lunsan Soomaalida, ama Soomaaliya ha noqoto dowladda federaalka ama Soomaaliland ha noqoto ama geyga kale Soomaalidu degaan oo dhanba ha noqoto, taas oo 24 saacadood laga hadlo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Taasna inta badan waxay u dhacdaa un hadal la yidhaahdo la iskugu imanayo, laakiin weli go'aan lagama gaaro sidii xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxaan oran lahaa dowladahan deeqbixiyaasha, haddii ay ka go'an tahay inay dadkan minority-ga xuquuqdooda helaan, kuwa donoriska ee siinaya dowladahan Soomaalida ama maamulada ka jira, inay ku bushkareeyaan inay dadka minority-gu ay ka dhex muuqdaan maamuladooda amaba xukuumadaha ay markaa jira Soomaalida. Qof kow iyo laba laislahay ma jirto, qof walbaba waxbuu sheegtay awoodayna noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland, Puntland, kulli madaxda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in fikirkaas cunsuriga ah laga baxo, Soomaalidana ay tahay mid kaliya loona heliyay gabdhaha. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.